naagta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Farxiye Cabsiye. Markaad dhegaysato waxaa kaaga muuqanaya in nolosheedu ay dad kale hoggaaminayaan. Suuraddee weeyaan suuradda odhanaysaa Qur-aanka. Waa wax kastuu xaq ugu leeyahay kow ka tahay dhafteedu. Ilaa culimmadii ay soo istaagayaanay. Gabadhayow sidee waay? Ilbaxdi maadu saas maaha. Imaam Qasaale ayaa oran jiray dadku way hurdaan laakiinse marka dhintaan ayay hurdada ka kici doonaan. Dadkiiya simay xoolihii, ragiyo dumarkii furfuray, intuu dumarkii isbaday, ragii dumar qaar ka dhigay. Marka koowaad waxaynu ku jirnaa sabanka social media, shabakadaha bulshada, waqti ay dabar go'day qaybo badan oo ka mid ah qiyamkii akhlaaqdii iyo dadnimadii ibni aadanka, ayna soo baxday falsafad isciyaalin iyo mas-uuliyad la'aan ah. Qof kastaana uu ku hadlo wax kasta oo afkiisa kusoo dhacaya, maalin kasta waxaynu daalacnaa ama aragnaa dumar iyo rag waaweyn oo ka hadlaya waxaan bulshada faa'iido u lahayn ama khatar ku ah. Maalin kasta waxaynu daalacnaa qalbiyo madhan oo faaruq ah diintana ka fog. Qofku wuu isticmaali karaa markuu gudbinayo bulshada wax faa'iida u leh, laakiin isbarbardhigga nafta daalinaysa saamaynta xunna kugu yeelanaysa waa adiga oo isyidhi u muuqa dadka hortooda waxaanad ahayn, isla markaana ka hadla arrimo iyo dhaqan haba yaraatee meel aad u soo martay haba yaraatee aanay jirin. Social media siduu naftaada u burburiyo kaana dhigo qof maala yacni ah, qof aan lahayn haba yaraatee wax xikmad ah. Naagtan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Farxiye Cabsiye. Markaad dhegaysato waxaa kaaga muuqanaya in nolosheedu ay dad kale hoggaaminayaan. Sidaa awgeedna maadaama aynu nahay Soomaali, mawduuceennu uu ku wajahan yahay dad Soomaali ah, waxaa lama huraan ah in aynu farta ku riixno boogta si aynu u ogaano ceebta ina haysa iyo dhaqamada reer galbeedka cidda soo tahriibisay ama lasoo dhexmarinayo. Ugu horreyn, Soomaalida waxaa lagu yaqaanay dhaqan diin wanaagsan oo boqolkiiba boqol ah, qiyam iyo akhlaaq aynu ilaashanno, islaanimadeenna iyo arrimo badan ayaa u sababa. Nasiib darro, dad gabdho u badan ayaa ku tuntay dhaqankii iyo diinta ah. Waxaan filayaa in aanu dembi iga raacin haddii aan idhaahdo dumarkeena Soomaaliyeed inta ugu badani waxba kama yaqaanaan diinta Islaamka. Waxaynu had iyo jeeraala aragnaa dumarkeena Soomaaliyeed kuwo ka mid ah oo baraha bulshada ka dhex wada waxay naftu diidayso sida arrimaha sariirta u khaaska ah, xubnaha taranka, isqaawin public ah, ciyaarta ugu xun oo ah nikada, kuwaas oo ku soo badhiga baraha bulshada dhaqankii Islaamku lahaa oo laga dhaqaaqay. Ma wada ahaa hablahiina, laakiin waa qayb yar oo ka mid ah. Ugu dambeyntiina waxaa soo baxaysa inay dhaqamo reer galbeed ay dadkii kusoo kala dhex dhaceen sida naagtan Farxiye Cabsiye oo kale. Waa hubaal in laga dambeeyo arrimo intaa ka badanna ay u qorsoon yihiin. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah askar M askar.